انتي انقره وكلده كجري افر ماسوما تريي من حالتها قوده دلك يا الله سبحانه وتعالى ايو براروچين كارنا كانيسه تخداني او تخكودن halkan xilibaaniba kuma joogo waa dardaaran waa hogad saareen waa tix kooban waxay leedahay warka maanta igu soo dhaco dhabeenahay iskaagu waa mid dimirka maankiyo qalbiga dhaawaco gureeya xigta dhiigga iyo dhuuxa iyo dhaqan wadaagaysa tolis dhalay dhallaan wada korsaday diinna wada maalay dhulna eebba wada siiyey iyo dhexalma guuraana isku dhaca ismaan dhaafintiiyo dabisigudhiibka isku dhimashadoodii iyo dilkiiyo dhagarta loo qoolay waa laba dhibane kii ka helay dhowhanaan badane idhegaysta waad moogantihiin dhaawacyo la qaaray dhammaanteen ka badan oo dhulkani waa mid dherer weyne adoon midi dhexdiisa ku ridin dhoobadiiyo guudka oon dhadhaar ka beenayn iniin gaajo lagu dhaafo oo dhowrahayadoo hadhuu dheriga kuu buuxsha maxay tahay dhuraan lagu falay shay u dhima maanta maxay tahay carii soo dhowow oo dhul badan sheego ku dhegnow maxay tahay bannaan ku dhegnow maxay tahay bannaan oo dhul badan sheego ku dhigno maxay tahay bannaan oo dad uga dhaaro u dhimo maxay tahay ku dhimo oo u dhagarooro war sidan si dhaantuu hadlagu talada ku dhaadhaaya isku soo dhawaado amniga dheefka wada keena oo dhibaca moosoo carrada dheer ka soo saara oo dhashiina waa hoy u tura dhiladaas qoobay oo nabad dhammaysiyo wanaag noogu wada dhaartay gacmahaada shiikaha barteen dhowra iyo suuga isku dhiiba oo bara salaan oo dhukada maanta isku dhagan dhuglaadoo danqura dhan uga soo jeesta naxligaa dhitayseen ka quba oo dhaqdhaqa uurka oo dhan xiirka naaro ibliis dhamac ku soo riyeeya ka dhowrsada xumaantiiyo fidnada dhowrka fidhanaysa ka dhammaada aanada dilkiyo dhexal xumaanteeda ku dhadhaba wanaago isfara wada dhisnaantiina dhagxumiya fafhoosiyo ka kora tala dhacnaanteeda dhabaalka iga qaatoo tusmada dhaamashalay maanta lugtu jeeni dhaaftee adeer dhowro magaceenna way dhabaqday xaajeen markay la diida dhalanteedka allaan idinku dhaariyay dabkiiyo dhiga hubkaa aawan oo nabad dhammaysiyo wanaag noogu wada dhaartay war sidan si dhaantuu caqligu tale ku dhaadaayo waxaad faan ka dhigateen tolkay dhowr nin baan dirayay dhirbaaxada dadkaaga iyo xigtada dhoocii ha u noqon dhibdhibaha rasaasta iyo qurbaxa dhamacda baaruuda dhaaxaad halbowlaha ku go-an dhabarsanayseene dhibta soo afjara guldarada waa ka dharagteene nin colaad ku dhiiraday islaax buu ka dheer yahay halkuu sama ku dhaafu naxliga kaga dhawaadaaya haddii gacan ku dhiiglaha sharciga dhaafay lagu qaado oon u gelin dambiiluhu dhufa isdhabarka reegkooda dhudhumay gasheen xaajada dhababday sheekhoowe mashaqadu hadday kaa dhabtahay dhayma bixinteedi dhex ka noqo sokeeyaan istiliha isku sii dhidhina intaasaan kaga baxayaa National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiir telefoonada shaashadda ka muuqda.